iyadoo maanta guud ahaanba waddamada Islaamka si weyn looga tukaday salaadda ciidu fidriga, ayaa magaalada Berbera waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga tukaday salaadda ciida. Kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa isugu yimid goob fagaara oo loo qorsheeyay in lagu guto waajibaadka salaadda. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha dibadda Soomaaliland ayaa shacbiga magaalada Berbera kala qayb galay munaasibadda ciidda. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasibaddaasi oo ay ka mid ahaayeen xogayaha fulinta dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha dibadda Soomaaliland Naasir Cumar Yare. Waxayna bulshada gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Soomaaliland ugu hambalyeeyeen urashada munaasibadda ciidu fidriga. Allaahu minna wa minkum saalixal acmaal. Dhammaan shucuubta Islaamka, shucuubta Muslimiinta, meel kastay dunida ka joogaan, gaar ahaan shacabka weynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa hambalyada ciidda. Taqabbal Allaahu minna wa minkum saalixal acmaal. Ilaahay sanadkan iyo sanado badan oo ka dambeeyaba bashbashee barwaaqo, amni iyo nabadgelyo caafimaad Allah inoo gaarsiiyo. Waxaan si gaar halkan ugu dirayaa madaxda qaranka ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiir, golayaasha golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo goortida, ciidanka xoogga dalka, qaybihiisa kala duwan, dhammaan ehelkooda, caruurtooda, xaasaskooda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Taqabbal Allaahu minna wa minkum saalix alacmaal. Anagu haddaan madaxdiinna ahay waanu caafinay qof kasta oo muwaadin ah oo khalad iyo saxba nagu maada. Waxaanu leenahay cafis baa naga tahay, adigana cid kale ha u daneyna acmaashaada u daneeyo adigu saamax. Aduu haddaa saamaxdi kaagu saruuma xayaakiisaa lahaynaya. Marka waxaan leenahay dadka reer Berbera haysi saamaxaan, ilaahay subxaana watacaala dadka muslimiinta dacalooshu xasugu hayaan acmaashooda maaqalo. Marka waxaan leenahay la isi saamaxo. Ugu dambeyna waxaan leeyahay aniga oo u mahadnaqaya sida ay dadka reer Berbera isugu tiirsan yihiin, ee si isu caawiyaan, ay isu kaalmeeyaan, ay isu garab qabtaan, halkaa laga sii labalaabo. Waxaan doonayaa inaynu Ilaahay waxa weeyaan amni buu ina siiyey, amniguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha uu Ilaahay ummaddiisa ku galadaystay uu siiyey. Amniga waxaan doonayaa inaynu iska aynu adkaysanno oo aynu iska kaashanno oo aynu had iyo jeer wixii ummaddu garan weydo ay laamaha amniga had iyo jeer la xidhiidhaan, wixii ay garan waayaan soo sheegaan. Qof kastaaba guriga ku xiga waa inuu ka warhayo xaaladda uu ku nool yahay iyo sida ay wax u jiraan. Dhallinyarada imanaysa badda ee ku soo dalxiisaysa maalmaha ciidda, waxa weeyaan bil kasta oo ciideed halkan khasaara ka dhaca oo dad baan naftooda ku waaya. Waxa weeyaan dhallinyaradu iyagoo dalxiisaya hadday naftoodiidii hallagaan dhibaatadaay leedahay, waxaan uga digannaa inay iska ilaaliyaan badda. Weliba dadka ka imanaya magaalooyinka kale aan reer Berbera ahayn ee aan badda aad u aqoon ayay ugu badan tahay. Waalidka caruurta dhalayna waxaan u sheegaynaa inay caruurtooda meel ku ogaadi caruurtooda un baabuur la soo saaro oo dabeetana ay badda galaan. Dee dhibaatadeeday leedahay. Waxaan jeclahay halkan inaan hambalyo ballaadhan uga gudbiyo madaxweynaha qaranka, guddoomiyeyaasha labada gole, madaxda ciidamada qaranka oo laantoodeed aynaan halkan nabadgelyo iyo caafimaad aynaan halkan ku ciidneen. Waxaan leenahay iyaga iyo awlaadooda iyo xaasaskoodaba ciid mubaarak. Hadalkii waa la dhameeyey. Waxaan farxad iyo ah oo aan halkan idinka soo gudbinayaa salaantii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, oo aan leeyahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland madhowkiisii oo dhiibay salaam iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku ciidaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidaa guddoomiyaha gobolku sheegayna, nabadgelyada aynu ku faraadeegno, nabadgelyada aynu ilaashanno. Sidoo kale bulshada magaalada Berbera ayaa iyaguna isugu hambalyeeyey munaasibadda ciidda. Dhammaan ummadda reer Soomaaliland, ummadda muslimiinta, ummadda gobolka Saaxil iyo dhammaan ehelkayga cidii muuqayga magacaygaba garanaysa, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay sidoo kale waxaan halkan hambalyada ciidda la wadaagaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Taqabbal Allah minna wa minkum acmaala saalixa wa cibaada dayiba. Allah inaga aqbalo soonta, salaada, sakada, cumrada, cibaadada. Alla dembigeena iyo dembigii waalidiinta baha dhaafo. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Soomaaliya. Waxaan leeyahay Ilaahay dembigeena iyo dembigii waalidiinta ha dhaafo. Ciidamada qaranka, jiida jooga, xaasaskooda dhammaantood waan wada salaamayaa.
عيد مبارك إلهي دنبي كل عام وأنتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وحنا هلكن همبليا عيد الفطر كأوجد أنا قه همبليا يا والدين تيدا أصحابها أهلها يا دمان أمة المسلمين تعمل كستيادون كك مبارك عيد مناكسن جود هم بشعب كرير سمالان يشعب تسلام كوردن ملك استوى الدنيا كتشوغان غارهان شعب كرير بربرا وحان ساكا كسلام يا سلام تسلام كا وحان لي هاي عيد وناكسن إلهي هاي نقاق بلا عماشي وناكسن دي نساق ونبش عبد الله وحان لي هاي دمان مسلمين تميل الله لم يلي تشوغان كل عام وانتم بخير وحان نقاط فرحسن هاي مانتا وان كو عيدني مقالة بربرا قبل كساحل وحان هم بليو قدر نادل كسمالان يا اسلام كا يا سومالي دا ملك استوى تشوغتو كل عام وانتم بخير. بسم الله الرحمن الرحيم. معي هو محمد احمد محمود. وحالك السلام يا. وان عيد فرحه وقدر يا. رمضان مدير هير سومالان يوم المسلمين تا. ملك استوى شوغان بوحالي عيد مبارك عيد مبارك. تقبلنا منكم وصالح والاعمال. الهي عماشي يا رمضان تي انا صوصو نخير كذا هاي نسيو. بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك عيد مبارك عيد الفطر وحن هلكن. حنبلي وقدر يا. رمضان ومد اسلام كا ملك استوى شوغان. garahan umada soomaalida gaar ahaan umada reer Soomaaliland ee waxaan halkan ugu hambalyeynayaa gaar ahaan gobolka Saaxil degmada Berbera waxaan leeyahay ciid muwaarig ehelka iyo asxaabta iyo dhamaan wixii magacayga iyo muqayga garanaya ciid muwaarig waxaan halkan munaasabada isfidka kala wadaagaa dhamaan umada jamhuuriyadda Soomaaliland ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne ku xigeenka saddexda qaran dhamaan ciidamada kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee marka labaad waxaan salaamayaa faamiligayga ugu horeeyay labadeeda waalid oraaladay asxaabteyda magacaygu waxa weeye Cali Xuseen Askar waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan umada Islaamka meel kasto ay joogan gaar ahaan umada Soomaaliland ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland golihiisa wasiirada ku xigeenkiisa iyo shacabka reer Saaxil waxa la ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay naga aqbalo amaashi aynu soo wadnay waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan ba umada muslimiinta meel ay joogan ee ciida fidriga awgeed ama ciida bisha soonaan ciidni maanta waxa kale oo aan si gaar ah u salaamayaa dhamaanba ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee kala duwan madaxweynaha qaranka madaxweyne ku xigeenka maslax 8 telefishka sahan berbera